بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذاب لشديد. مركو بدله سبحانه وتعالى يقوم هذين إن قوله بلاران بركيسان ونقارسيي ما أنت ومالي وين وحجب وين لغو قارسيي خواريتا ما في ذا الهباب مقالة قيعد كترسن قبل كمودو كوفرتو قبل كمودو كتالو waxaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan gaar ahaan guutooyinka kumaandoosta gorgor iyo kumaandoosta ciidanka danaboos kaashanayo ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saakay weerar jihooyin kala duwan ayaa waxa ku qaadeen maleeshiyaadka ku sugnay halkaas waxaana ku burburiyeen fariisamee ay halkaas ku lahaayeen waxaana ku dilin in ka badan 15 dhagal qabe sidaas oo kala dhaawacyo badan ayaa jirto ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen howlgaladii loo idmaday ee shacabka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya ka sugaayeen waxayna halkaas ka sifeeyeen ee ku burburiyeen cadawgii ku dhumaalaysanayay ee maantana waxa gacanta ku haya Fariil Alxamdul Minna ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan gorgor iyo danab iyo ciidanka deegaanka sidaas oo kale ciidanka xoog dalka Soomaaliya iyo dalawiista koonfur galbeed iskaashanayso ayaa waxay horjoogay ka tirsan kooxda maafiyada khawaarijta Alhabaab waxay ku dileen deegaanka 20 jirow horjoogaas oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Kidiye oo ahaa horjooga sare oo ka tirsan cadawga Islaamka dhibaateeyo halkaas ayay asagana ku dileen waxaan leenahay Ilaah subhanahu wa ta'ala ayaa wuxuu yiri fa'mna'tada 'alaykum fa'tadu 'alayhi bimithli ma'tada 'alaykum waxa ku jirnaa waqtigii gabaawsiga ahaa oo cadawga Soomaaliyeed umada naafay jiray la naafay lahay waxaan u mahadcelineyna cid kasto oo qayb ka qaadata gaar ahaan kuma ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qaybooda kala duwan iyo maamul goboleedyada daraawishtooda iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda naftooda difaacanayo kana shaqeynaya nabadda Soomaaliya sida ugu soo dabaali lahayn waxaan leenahay ma la yashkurinaa salaam yashkurullah ayuu nabiga kale (saw) salaatu wasalaam waxaan idinkaga mahadcelineynaa sida aad u bixineysaan dhigiina iyo maalkiina iyo naftiina u bixineysaan sida ula dagaalamaysaan cadawgii uu la dagaalamay Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wardahu sida ula dagaalamaysaan cadawga uu nabiga tamaniyay (saw) salaatu wasalaam uu yiri la inaa taragtuhum la aqtulannahum qatla caadin haddaan halili lahaa sida reer caad loo laayo kale ayaan u layn lahaa uu nabiga yiri (saw) salaatu wasalaam waxaan noo ballanahay guul waxaan noo ballanahay dalkeena oo nabad ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si sharaf leh weerar kala duwan oo barakeysan ku qaaday si sharaf leh deegaanada gacanta ku dhigay wabillahi tawfiiq